gudoomiyaha golaha guurta Soomaaliland Saleemaan Maxamuud Aadan oo maanta ka hadlay fadhi ay lahaayeen mudanayaasha golaha guurta Soomaaliland ayaa waxa warbaahinta madaxa banaan iyo dawladda ku amaanay kaalinta wanaagsan ee qarankani ugu jiraan iyo sida wanaagsan ay dadkooda ugu shaqeynayaan. Sidoo kale waxa gudoomiyuhu soo jeediyay mudanayaasha golaha guurta Soomaaliland inay dhiirri geliyaan warbaahinta si ay wax fiican u soo gudbiyaan. Saleemaan Maxamuud Aadan oo arintaasi ka hadlayna waxa uu yidhi: "Nimankan warbaahinta ku dheeraateen war wallaahi waa wanaagsan. Aad u wanaagsan. Waa qaali baa tiraa. Doolka dee biyutaridadu soo baxaysa haddii aan laga iibsano wax dee qiimuu kicin. Isku helbaysaa labada. Tiradii ha soo baxdo iyo badiibaheedii bixin baynu dee isku helbayn. Kow. Wax badan oo ka xunba waa ku asiraayaan ogolaan. Waxay ka mid yihiin jaraa'id hay-adahaas qarabeed bay ka mid yihiin. Dhallinyarada waa dhallinyaro waayey, laakiin waxaan qabaa dadaal badan bay wadaan. Dadaal badan bay wadaan warka way naga dhergiyaan. Xoogaaga ka dhinayna dalabta wax u aragteen. Iyo war xunu baa la iibsadaa. Ee ku aragtay war wanaagsan oo la iibsadaa. Idinay jirmaysa. Maanta oo dhan haddii warku fiican yahay laga cidina iibsan. Markaa bayernana waa la sheegayaa waxa weeye aan dhiirri gelin aad iyo aad u mahadsantiin.